mise waa la yaqaana laba sano uu gobolka awdal joogay waxba kuma soo kordhinin deficit buu gobolka geliyaan aaminsanahay aqal kariiba degan yahay dee marka ma qabo inuu wax soo kordhiyey mas-uuliyiinta uu la dagaalamay ee gobolka awdal xilalka ka wada hayay isduwayaasha ah qaarna xilka laga qaaday sidaydoo kale bilaas ummadda waxaa lagu maamulaa xeer baa ummadda lagu maamulaa ummadda waxaa lagu maamulaa aqoon baa lagu maamulaa intaaba qofkan haynin ummadda maamul u yahay inuu isaga tagaaba haboon oo shaqadiisina uu sheegay inuu ku fashilmay taasan ugu baaqaya guddoomiyaha gobolka awdal isna guddoomiyihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga ee gobolka awdal ayaa maanta warbaahinta la hadlay isagoo sheegayna xilka qaadista inuu ka dambeeyey bara saabka gobolka awdal isagoo sheegayna in si sharci darro ah loo xidhay isgudubayaasha gobolka awdal taasina ay ka gudbiyeen waraaqad ta sababtay xilka inuu ku waayo khadar haddaba khadar yaasiin oo bara saabka gobolka awdal dhaliilo u soo jeedinaya ayaa waxa uu yidhi wasaaradda arrimaha gudahana waxaan ka codsanaynaa dacwadda aan soo gudbinay 18kii bishii 9aad 2022-ka in la eego oo la hubiyo guud ahaan gaar ahaana saxaafadda gobolka awdal oo muujisay xilkasnimo deganaan aqoon iyada oo loogu hanjabayo oo guddoomiyaha gobolka awdal ugu hanjabayay inuu dilayo qofka wax ka sheega aan uma arag weli qof mas-uul oo ummadda waan dilayaa ku leh manay dhicin weli somalilan waxa weeye halkudhigka caan baxay ee la yidhaahdo somalilan halka waxay kusoo gaadhay isku tanaasulku waxaa muhiima inuu ka bilaabmo madaxda tanaasulaysa u tanaasulaysa shacabka laakiin maanta waxaan taaganahay xaaladda aan joogno in shacabkii iyo saxaafaddii ay tanaasulayaan oo danta ummadda ay u tanaasulayaan iyadoo laydin leeyahay waan idin dilayaa intuu halkaas soo joogsaday waa la yaab weeyaan waxaa kaloon sheegi doonayaa inaan sheego xarigii uu xidhay isuduwayaasha markii la weydiiyey saxaafadda idinku aada weydiiseen maxaad ku xidhay isuduwayaasha la weydiiyey wuxuu ku jawaabo aad ogeydeen meesha waan isugu keenayay buu yidhi dadku ma xoolaa dad waxbartay baanu nahay dad cilmi la baanu nahay dad shaqeeya oo xafiisyada jooga baanu nahay totali waxa weeyaan nidaamkaasi dee saldhigga iyo saldhigga dhexdiisa iyo qolka kaadida laguma ballamo waa la isku xidhaa una waa la yaqaanaa laakiin in la yidhaahdo halkaa waan isugu keenayay dadka dee caqliga saliimkii taa inooma dhigayo kana aqbali mayno dee qof macquul oo mas-uuli taa qaadan maayo waan ballannayo qolka kaadidaan ku ballansanayn guddoomiye taa kaa yeeli maynaan leahay waxa weeyaan guddoomiye waxaan kuugu baaqayaa anigu anigoo weliba ku nastaaxaynaya anigoon shaqsiyaddaada taabanaynin qofkaata inaan waxba ka sheegaynin waxaan doonayaa inaad dib iskugu noqoto oo adigu aad isqiimayso oo shaqadaada aad ummadda u hayso bal hadda noocay tahay iyo isbeddelka yimiday maalintii aad timiday ilaa maanta aad eegto waxa weeyaan naftaada waa la xisaabiya intaa lagu xisaabin intaan waxba lagu weydiin naftaadaada wax isweydiinayo qofki intuu baal fadhiista mas-uulkii waa la isweydiiyaa oo anagu waan isweydiinayo dee muddadii aan joogay wasaaradda isbeddel muuqda inaan ka sameeyey in kale naftaydaan weydiinayaa bulshadaadana ka jawaabaysa kuma dheeraanaya hadalka waxaan kusoo koobayaa waxa weeyaan xoolahaaba diiday xilligan xuku haysiga dadka in xoog lagu maamulo qofka moodaya dadka in la caburiyo qofka moodaya dadka in la xajisto qofka moodaya waa caqli xumo weeyaan waxaan doonaynaa ummadda waxaa lagu maamulaa xilkasnimo deegaanka taa haddaan intaa kaga gudbo waxaan jecelay inaan ka hadlo qodobka labaad oo ah dhaliil ama eedayn la ii jeediyey aniga iyo saddex isuduwe oo aan ka mid ahay eedaasi oo ahayd in laygu eedeeyey inaan ahay nin ka qayb qaatay kicin dadweyne oo waxa igu eedeeyey bara saabka gobolka awdal waxaan doonayaa horta marka koowaad inaan isweydiino waa maxay macnaha kicin dadweyne waxaan jeclahay inaan bara saabka bal uga jawaabo eedayntaa uu jeediyey kicinta dadweynaha horta waxa weeyaan laamaha amniga qofka dadweynaha kicinaya mas-uulkaa soo qabta laamaha amniga waxay u gudbiyaan maxkamadahana ama xeerilaalintan waxaa qofka yacnii dembiga iyada ku cadaysa oo tidhaahda qofka waxaa lagu eedeeyey kicin dadweyne waxaase ayaan darro ah waa wax laga xumaado ah in mas-uul gobolkii uu ku eedeeyo isuduwayaal iyo dad mas-uuliyiina inay kicinayeen dadweynaha maynaan arag maana ay ka dhaceen mudaharaado laga abaabulay magaalada aynu joogno iyo gobolka guud ahaan waxaan doonayaa siday wax u dhaceen waad ogeydeen 11kii bishii 9aad 2022-kii maalin annaga oo yacnii kulan kule xafiiska guddoomiyaha gobolka ayaanu ballanay 8:00 subaxnimo waxaad ka warqabteen in 8:00 subaxnimo markaanu nabadna xafiiskii 8:25 meelaha lana wada xidhay maalinta ku xigtay waxaa imanayay magaalada madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi xariga aad baan uga xumaanay dhammaantay maadaama aanu ahayn mas-uuliyiin magacaaban oo xilal dowlad hayay
waxa weeyaan 18kii bishii 9aad 2022kii waxaan u gudbinay dacwad aanu ka dacwoonayno gudoomiyaha gobolka wasaaradda arrimaha gudaha aanu u gudbinay anagoo jawaabtii wasaaradda arrimaha gudaha sugeyna ayaa waxa la naga dabageeyay warqad lanagu eedeynayo waxa ku saxan warqada aanu u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha 8 aanu lanagu xiray 9kaa isuduwe hal qof waa ka cudurdaartay 8 qof baan ku qornay laba isuduwe ma saxeexin 6 isuduwe saxeexay 6dii isuduwe anagoo jawaabtii sugeyno aan wali jawaabtii helin ayaa 22kii bisha gudoomiyaha gobolka awdal intu halkan ka baxay warqad geeyay madaxweynahaana ugu siiyay iyo wuxuu geeyay wasaaradaha ayagii isagoo nagu eedeeyay inaanu sameynay kicin dadweyne taasina waxay keentay in 4 isuduwe ka mid ah oo kaliya uu eedeeyo 6dii saxeexay 2 ka mid ah ma naqaana sababta uu u daayay haddaba waxaan doonayaa halka markay marayso kicin dadweyne waa la yaqaanaa dembiga ay leedahay iyo nooc ay tahay waa la yaqaanaa waxaan doonayaa inaan weydiiyo gudoomiyaha cadaynta uu hayo inaanu sameynay kicin dadweyne iyo halkaanu dadweynaha ku kicinay anagu ma nihin dad lagu eedeeyo kicin dadweyne mana nihin dad looga cabsanayo amniga waa maxamed qalle cismaan maxamed farmaajo wararka warbaahinta ee gobonimo tv magaalada buurama